shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta si rasmi ah u bixisay gaariga Hyundai oo ay ugu talagashay macaamiisheeda oo ku sugan gudaha dalka, iyadoona sidoo kale daahfurtay adeega cusub oo la magac baxay eSIM oo ah adeeg u suuragelinaya macaamiisha taleefannada iPhone-ka ku isticmaala halka SIM inay isticmaalaan SIM card labaad iyagoona wax jiib ah taleefankooda gelin. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha, guuleystayaasha iyo marti sharaf kale. Cabdullaahi Cali Caamir waa madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, iyo Aadan Xaaji Yuusuf Maareeye ku-xigeenka shirkadda Somtel ayaa si kooban uga hadlay bixinta gaariga Hyundai oo shirkadda bixisay iyo adeega cusub oo ay soo kordhiyeen. Waxaan halkan u fadhinaa inaan xariga ka jarno adeegaas casriga ah ee eSIM. eSIM badanaa waxaa sabood gareeya mobaylada kuwa ugu dambeeya oo ay ka mid yihiin mobaylladan hadda iPhone-ka ah qaybahooda dambe oo i11-ka iyo wixii ka dambeeya, Samsung-ka qaybo ka mida. Adeegaas shirkaddii way diyaarisay. Maantana hortiina waxaan ku tusi doonaa iyadoo macaamiishana la fadhida, madaxdana la joogta, mid ka mida ama laba ka mida aan hortiina u activate garayn doono simkaarkii mobaylada casriga. Hal SIM ay u badan yihiin. Simkaarka kale wuxuu bilti ku yahay mobaylka, SIM ma ahan, waa virtual. Waxaan samaynaynaa automatically, waxaad arkayseen inta badan markaan message-ka bixinaynay qaabka loo furanayo. Insha Allah meeshaan aan hortiina ku tusi doonaa xafladdii aynu muddada soo wadnay tartankii 10,000 ee hadiyadood ee muddada soo wadnay oo muddo bila ay u dhamaatay, iyo xafladdan daahfurka tiknoolajiyadan cusub ee ku cusub Afrika ee loo yaqaano eSIM, inaan hortiina soo istaagay aad baan ugu faraxsanahay. Ilaah baa mahad iska leh. Xafladdan 10,000 ee hadiyadood waxaan soo wadnay 3 bilood ayaan ugu talagalay, aan u qorsheynay muddo bila ah. Imika hadda inoo dhamaatay muddadaas, halkaas bilood ee bilahay soo socotay waxaa lagu guuleystay sidaad arkayseen hadiyado kala duwan. Markaanu ka fikiraynay inaanu macaamiishanada dib ugu celinno wixii aanu muxuu ahaa ka qaadnay, oo aanu waxaanu ka fikirnay wax u leh qiimo u leh qofka ku guuleysta, qoyska ku guuleysta hal bajaaj, waxa weeyaan biilkiisu meel buu saaran yahay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalay madasha ayaa sheegay inay ku ammaanan tahay Somtel sida ay gaariga Hyundai ay u guddoonsiisay maamo Madiino, iyo sidoo kale adeega cusub sida uu ula jaanqaadayo dunida inteeda kale. Waxaan bogaadinaynaa, waan dhiirigelinaynaa, waan mar weliba leenahay horay u socda dadaalka ay sameynayaan shirkadaha isgaarsiinta oo ay Somtel maanta iyada ay noqotay midda ugu firfircoon ee Hormuud iyo kuwii kale ayagana dahabshiil iyo bangiyadii kale ayagana qaybtoodii ayagoo aanan meesha ka saarayn. Laakiin waxaan Somtel si gaar ah idinkugu hambalyaynaynaa dadaalkiina meesha aad gaarsiiseen. Cabdirsaaq Xaaji Xuseen waa guddoomiye ku-xigeenka dahabshiil group ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Waan hambalyaynayaa maamada ee ku guuleysatay gaarigan qaaliga ah. Waxaan si khaas ah u sii hambalyaynayaa fikirkeeda qaaliga ah in ay maanta hadiyaddii ay heshay u hibeysay wiilkeeda oo ay wax ku barayso. Arintaasi runtii arrin dareen xambaarsan weeye. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maamo Madiino oo ah haweeneyda ku guuleysatay gaariga ayaa gunaanadka goobta ka hadashay. Anigoo Madiino Xuseen Yaxye oo ku guuleystay gaarigaasna oo ku guuleystay. Markay ku guuleysto waa ku farxsan, ku qanacsanahay inaa anigoo beerley ah oo anigoo beertayda falanahay marka dii sheegay waa ku qancay, waan ku farxsanahay. Haddana maxaa rabaa wiilkayga inuu waxbarasho ku geysto oo wax ugu barto shirkadda dahabshiil eSIM-tan. Waa mahadsan yihiin 100%. Cabdiqaadir Axmed Cali, muuqbaahiyaha Jubaland, magaalada Kismaayo.